Hollow water madden. Woman be male. Ong no wajira. Gargara Fadan, Hungura Fadan, Russian of Fadan, innocent Ninora San Fadan. Bokolal Kois, Okuso, Hall of Bele, Abartake, Jitagobal Kashabe, Lado Hose, Garahan, at the Gnuin, Kakuntuare, Sablale, Yokrioli. Aya Hale, Yoshale, so Gare, Dulet, Kamagala, the Mugdisho, Garahan, Nakamam, Ayore Ugujiren. Dad siyaabo kala duwan uga soo barakacay qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya dadka abaartu ku soo xoolo beelay oo soo gaaray duuleedka magaalada Muqdisho ayaa isugu jira dumar, caruur iyo dad da'ah waxaana qaar kood oo aan la hadalnay ay noo sheegeen inay muddo asbuuc ka badan u soo lugeynayeen sidii ay magaalada Muqdisho u soo gaari lahaayeen kadib markii ay waayeen lacag ay baabuur ku soo raacaan qaar koodna waxay sheegeen inay horey uga la'adeen xoolo la u badan way ku dhaqan jireen gobolka shabeelada hoose dawladda federaalka ah ee Soomaaliya hay'adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed ee u haysta ayay ugu baaqeen inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan laada waad maatay beerta biyo la waayay sida way oo un hadda inta soo noqayni way loo himin ko afgooy bariyaas himin ko hegu bariyaas kaasay soo imaanay oo maalmaha la soo socod sagaal maalin ana ka qof jirna aha doonta baray ee taali Don't have that other than Cottos and Lejavas. Yeah. Gargara Fadan, Hungura Fadan, Russian of Fadan, innocent Ninora San Fadan. Yeah. Bear Mitchell, be the way Gerarkan, the way while Jeraka Barbani, while Jeragurani. Yeah. At the Muslim Gargar, your Russian, your Kalma Fadan. No other water matter. Be the unwhite. Avara Kadate. Bear Tadil the Fara. Abara ka dhaafte abar kaana hadda markaan sariirta hoos dhanaanka meesha soo dhaafnaa dad oo luqad ka iimaan hadda door meesha oo habeenkan hor habeenkan hortaayn afar way intuu geedkan hoos is bariyo dhanaankan waa soo dhaafna waa un baabur ku korna waa wayn makase sida hadda sida iska joognaayo ma qabriya soo lugaynaysa oo waa lehber haa la foto inta ma joogta leh bira soo luqaynuna leh tibirati oo saqaash inta soo gal inta soo hooyo aniga waxaan ka imaanay dowladda kurtuwari oo teeda waxaan soo lahaa waxaan u lahaa jiray lo lo aan lahaa jiray lo lo qonto neef lo aan lahaa hal neef ii joog waa baba ebirkii aan ku soo tagay ilma soo dhama ilma meesh ku soo dhaaf raasa soo dhaaf markaas marka abaara looga dhacday biyo male roobna waay waay ama shan joogni shalay ka saddex ee aan jid ku jiray soo lugay waa soo lugay hadda naftirkay busti aad arkoos waa daalina subhaan xale waqto oo afar sa amal ee afgooyan soo galay afgooy markaan soo galay xaalay afgooyan soo bariyay salaadii markii waqtigii hore la eeda maay yaa afgooy soo tagay anigoo soo socda oo waxa yaa dhaxdaas anigoo daalin oo meel fadhi nina bajaaj isoo saaray inta igu deji dhibaato intaana igu dhantay marka nololaanka baa walaalahay dhaxdeedan soo galay raaskii aan soo dhaafay waxyaan soo dhaafay nolosh maalmeed walaalyaalkii dhaxdeedan ku soo doontay qeyr allah siiyo inaan gacanta dhigi qabto aan rabaa hoolag waa dhammaadeen wabana biyo male oongna waa jira goorma halkaan timi yaa halkaan goorma timi halkan afare awa yaan ci bari way oo aan dhahantay lay ku tiifnay ha way derbal male ha ha pakistan amar ma ha otsanay tam iyo derbal way sid mujurto way ilmahaagi iyo dadkaagi aaw ilmahay gadaalas jira way wa imaado haayam wa sugo haaya way sid mujurto Masuuliyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Ibraahin Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed
ugaas gaaday ugaas guudle ugaas xasan iyo suldaan maxamed ciigal lahooley ayaa dadkan abaartu ay saameysay ku booqday kaamamka ay ku jiraan waxaana ay dawladda federaalka ah maamulka koonfur galbeed hay'adaha samafalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ba ugu baaqeen inay dadkaasi gurmad degdeg ah la gaaraan maadaama aysan haysan wax ay cunaan iyo sidoo kale wax ay dhaxanta iyo qabowgaba ka galaan waxaan la kulmay waxaan caadi ahayn dad aad iyo aad oo gaajaysan oo dhibaateysan oo gaajaysan oo alxamdulillaahi xaraad iyo dhibaato badan haysa ayaa meeshan la kulmay waa u jeedaan umadaan waa umad soo barakacday deegaankoodi waxa soo barakaciyeen wax kalmaane waa abaara beerihii maareeytay un la abuurey biya loo waayay waa ka soo quusteen xoolihii kadaalik way dhamaadeen biilaan iyo baadlaan ay u dhamaadeen umadii qaar waa soo lugeen qaarna ma aragtay un wixii jeebkooda ma aragtay un aan ma aragtay ay soo galeen ay ma aragtay un transportation dadkii ma aragtay oo ma aragtay muxsiniinta dad ma aragtay oo baabuur soo saaray ajir dad ayaga ma aragtay soo lugeen dad soo dibiray waa jira balse laakiin dadka ilaa hadda waa soo qulquleen wax soo dhow ma aha daraad mara nimid bacyaal iyo waxbaan soo gaarsiinay laakiin wax anaga gacantayna kariya maareeyo ay deeqi karta ma ah horti ilaahay wax deeqa ilaahayna wax bixiye balse laakiin hay'adaha samafalka hay'adaha caalamka hay'adaha samafalka dawladda federaalka iyo dawladaha maareeyo caalamka waxaan ka codsanaa umadaan dhibaateysan oo maareeyo gaajaysan oo rafaadsan oo hooy aan haysanin oo baad aan haysanin inay la soo gaaraan wixii ilaahay u dhiibay ganacsatada xoolahan maareeytii un waa laga tagaa nin walba maareeytii inuu horumarsada waa ayaga dan ugu jirta aakhira ayaad maareeytii bari ku liibaanay ninkana maanta adduunyadu maareeytii ku moodaa waxaan u sheegaa mas'uulintii u horeeyay madaxweynaha Hassan Sheikh Mahmuud shaadeeg madow dadkan waxaa ka soo qaba Shabeelle Hoos waxaan ogeysiinayaa waxaan ogeysiinayaa Abdi Assis madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu dadkan dadkiisa yahay uu dadkii hukumaayay u yahay ay maanta intan dolal u soo raadsadeen waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh loo doortay iyo shaadeeg midoobe waxaan ka codsanayaa in dadkan la soo gaaraan gudiga abaaraha waxaan ka codsanayaa in dadkan noloshooda ay soo gaaraan hadii Ilaahay la gala maanta dhibaato weyn ayaa ka muuqata meeshan dad hanti laha jiray xoolo laha jiray beeraley xoolaley ah maanta aan waxaysan waa dareemi kartaa aabe iyo hooyo Soomaaliyeed oo caruur dhalay oo maanta caruurtoodu aysan quraacan qadana heli karin runtii waa waxyaalo qofka damiirka bini'aadamka ah kicinaya marka waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo dhammaan maamulka Koonfur Galbeed inay si degdeg ah emergency waa xaaladan xaalad la sugi kara ma aan oo bari saacadan markay warkeenu soo gaaraan waxaan rabnaa emergency inay u soo gaarto Koonfur Galbeed qaasatan gobolka Shabeelle Hoose gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose degmada Afgooy iyo deegaanka Ciisabiya dhammaan iyo dadka ku xeeran oo deegaanadaas dega si degdeg ah waa inuu soo garan waxaan kaloo baaq u dirayaa dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergigiisa gaarka u xilsaartay maareeyay abaaraha Cabdi Shakuur xaalad degdeg ah emergency ka jirta waana meesha ugu dhow Muqdisho u jirta wax ka yar 10 km marka waxaan rabnaa inaa soo aragtaan waa xaalad emergency si degdeg ah inaa u soo gaartaan rabnaa si qaas ah waxaan ula hadlayaa shirkadda Hormuud Foundation Islaam Banki iyo Dahab Shiil runtii aniga suldaanka Soomaaliyeen ahay dadkii aan suldaanka u hayaatiin maanta meeshan waxaan ku aragnay wax maartay bani'aadnimada damiirkiisa dhaqaajinaya caruur aan hooyaysan waxbaysan marka Ilaahay baa ka bixi kara wixii bani'aadnimada inaad arintaas ka geysataan oo degdeg ah oo idinka gacantina ku bixisan la rabaa cid looma wakiili karo waxaan wax maartay waqti la sugi kara maahan ninkii kartoon heli kara ninkii maartay $100 heli kara ninkii $1,000,000 heli kara nin walba wuxuu heli kara ciid ha u dhiibine adiga intaad timaada dadkan gacantaada wax ku sii Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye CBA Muqdisho.